بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولنتي وأنا وناكسن إذا لهانتين بمركلة ملك استوى دافها الدنيا النجدة ونيسان. كسر دوار وروح إن سوق عري واتكلا سوق نيسان. تلبسك عالمي قط. سومالي تشنال. المقالة. لندن. المقالة مقدشو. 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 هرجيسا. هرجيسا. دبورما. برا. المقالة الدروية. نيروبي. مندرا. جاريسا. تداب. أبو هلا. السويدة. دربي. الله تعالى قروي جلدوب قال قايو جدة بيضابو بنان قال قدود مقالة كيب تاون قالك نذرلا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا الكسور دوادا وركي تلفزيون كصومالي تشانل ويدن كجا إيمان يا حرون تو تي في وكل يهيم مقالة نيروبي وركنا واحد ديارواه أنا جو علولا نور علولا qodobada daawada aad ku daawan doontaan wararkayagana waxa kamida dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya oo safaarad cusub ka furtay waddanka Malaysia gudiga diiwaangelinta xisbiyada cusub ee Soomaaliland oo shaaca ka qaaday in uu xirmay diiwaangelinta la doonayo in la diiwaangeliyo ururada cusub ee siyaasadda maadaama la gaaray waqtigii la soo afmeeri lahaa kulan ay eclaamiyeen qaar ka tirsan baarlamaanka dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa dib u dhac ku yimid kadib markii ay hakad gelisay wasaaradda arrimaha gudaha taasi oo doonaysa in ay xaliso khilaafaadka baarlamaanka dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u furay suuqa kawaanka ee Xamarbile kaasi oo muddo xirnaa intaas daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga kuwaan iyo kuwa kale oo faahfaahsan intaynaan u guda gelin qadar adeega bulshada kulan ay eclaamiyeen qaar ka tirsan baarlamaanka dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa dib u dhac ku yimid kadib markii ay hakad gelisay wasaaradda arrimaha gudaha taasi oo doonaysa in ay xaliso khilaafaadka ka dhex aloosan baarlamaanka dawladda Soomaaliya warbixin amurtaan ku saabsan waxa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdul Qaadir Cali Xuseen Koronto kulankani oo ay horey u eclaamiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu waday inay fadhi ku yeeshaan xarunta golaha shacabka ayaa waxa ku yimid dib u dhac kadib markii ay hakad gelisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda ku meel gaarka Soomaaliya sababaha kulanka dib u dhac u keenay ayaa waxa lagu sheegay inuu khilaaf ka taagan yahay fadhiga baarlamaanka iyo inuu gacan qaad dhex maro xildhibaanada ku kala aragti duwan jiritaanka gudoonka sare ee baarlamaanka oo ayagu soo wada xaadiray xarunta golaha shacabka qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo isugu jira xildhibaanadii kulanka ay eclaamiyay iyo xildhibaanada taabacsan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen sababaha dib u dhaca ku keenay kulanka haddana asiga fariinta ka timid baa lagu xiray siyaasad daraadeed baarlamaanka iyo baarlamaanka ay u saarayaan anagu waxaan cadeynaynaa in baarlamaankaas uu furay marka waxaan rabnaa ilaa uu been wax lagu sheegay inuusan maanta baarlamaankaas uu furay natiijadiisa waxa waaye waa furmay ama kala dambe waxa waaye baarlamaankaas uu furay cadeyn uu furay ayaga go'aansaday inay dib isaga noqdaan shalayna inay fowdu ku imaadaan ayaga go'aansaday marka aragtidana waa u jeedaan oo kuraas saaki si loo kala dhameeyo ama sida loo kala ahaa taasa xaqiiqda dabta ahayd markay xaqiiqji waayeen majority ay sheegteen لكن انتو هل حل لو كنتين او لالك حلمان والبوحة المربع لين في سبيل لكن هل انه هو مبيكا لا بجر عنك كان بالا اقول انه جدا انا الكل اساس فانت جرى الوكا الغاية برمانك اللي وانا ده سحيفية وفان كرب انا مسنا بدون عليك ما انت وانون نمد ما كانون نمد وهول سمون نمد وانسارك ليقولك مركب جبيين وان كتر بضاني وهي دبنا وانا وانا هلا نهرونتي قارقارا مصلا هلا نهرونتي iyaga ayaa hadda waxa uu cadaatay sida la idin sheegay in muxuu ahay jabsasho ay soo noqon karaan sharciyada raayisan socon karin baarlamaanka waxa uu leeyahay aan wada hadli karno
إن وضع هذانا ومروهاي سي شرعي وافقسن إن هو البرلمان كالغفره يدوكي ونوفره إن وضع هذانا أيام هوهاي أنبو حقيقي كتلقلتي سيهي يقونا مروهاي رق نقامدا إرقائي كامدا ووضع هذلين ماشي نوال حريق muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxa xildhibaanada baarlamaanka hareeray khilaaf xoogan oo sababay in isgacan qaad uu dhixmaro mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya taa oo salka ku hayso jiritaanka gudoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abdul Qadir Cali Hussein Koronto Soomaali shaqo arunta golaha shacabiga ee magaalada Muqdisho dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ayaa safaarad cusub ka furatay waddanka Malaysia safaaradan cusub ayaa waxay ku soo aadaysaa waqtiyo ay dhibaato kala gidsan ay kala kulmaan dadka Soomaalida ah sharciyada iyo waliba immigration-ada dalka Malaysia warbixin amurtaan ku saabsan waxay noo soo diray wariyahayaga Ahmed Abukar Azari ra'iisul wasaara ku xigeenka dawladda ku meel gaarka Soomaaliya ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi hoggaaminayo ayaa dhawaan waxay soo gaareen caasimadda waddanka Malaysia ee Kuala Lumpur wasiirka ayaa socdaalkiisa waxa ku weeliyay wasiir ku xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo qeyraadka badda Ahmed Hassan ee madax kale waxayna kulamo la qaateen madaxda dawladda Malaysia oo horboodayo ra'iisul wasaaraha iminka talada haya Daatu Najib socdaalka shaqo oo wafdiga ka socda dawladda ku meel gaarka Soomaaliya ay ku yimaadeen dalka Malaysia ayaa ah wanaajinta xiriirka labada dal ee sidii dawladda Soomaaliya ay safaarad uga furan lahayd dalka Malaysia maadaama Soomaalida ku dhaqan Malaysia ay dhibaato xoogan ay ka haysato dhanka sharciga ugu horeen wasiirka ayaa waxa uu ka warbixiyay safaaradda cusub ee dawladda Soomaaliya ay ka furatay dalka Malaysia safiir ayaa loo soo magacay meeshan safiirkaasi hadda ma joogo magaalada wuxuu ku maqayaa Australia laakiin uu iman doona the next 2 months labada bilood soo socda ay hawshiisa bilaaban doontaa hawlweyna kale ayaa jira halkan jooga oo iyana magaalada degan oo iyana Allah magacaabay oo xilkaasi kala qayb gali doono marka hawshaasi fara kama qodna laakiin imaatinkeena iyo insha Allah xiriirka joogtada aan sameyn doono ayaa safaaradda xoojin doonta dadkan walaalaha aan meesha joogana iyana diyaar bay yihiin inay gacan ka siiyaan safaaraddi safaaradda furitaankeedu waxay hagaajinaysaa xiriirka labada wadan iyana inkastoo hadda waddankii xoogaa nabadgelyo la'aan ay ka jirto in the future waxay muujiyeen in ay safaarad ay keensan doonaan ayaa dhici doonta hadii la yiraahdo sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu kulan gaaban la qaatay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Indonesia Master Calo iyo qaar badan oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Malaysia wuxuuna ku baraarujiyay in dalka uu u baahan yahay iyaga safaaraduna ay ka qayb qaado doonto la socodka xaaladaha kala duwan ee ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Malaysia aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ay jiraan arday Soomaaliyeed oo xilligan adag aan ku jirno ay ku guuleysteen inay dhameystaan waxbarashadoodii heer jaamacadeed ama bachelor ama master's ku dhameeyay dibadda iyagoo yacni waddankii burbur iyo dowlad la'aan ay ka jirtay muddo lasoo 20 sano soo dhaafay ina iyagu ay ku guuleysteen inay gaaraan natiijo noocaas ah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waddankii waa u baahan yahay dhalinyaradaasi waddankii maanta sidaad ogtihiin dadkii u shaqayn jiray way gaboobeen intooda badan qaarna way iskaga tageen waxa la yiraahdo shaqaale dowladeed oo hadda jira oo rasmi ah way yaryihiin marka haddeer intaanu dowladdeeda jirtay bishii July la magacaabay waxaanu diray dhalinyaro badan oo jaamacayna ayaanu u diray wasaarad walba inay loo soo tababaro wasaaradda arrimaha dibadda for example wasaaraddeeda waxaan u diray 12 qof ayaan u diray Abu Dhabi diblomaasiyada sida loo soo baro maaragtay si ay u noqdaan kaadirka soo socda ee wasaaradda u shaqeyn lahaa waayo iyadoo mid joogto meesha ilaa 10 qof oo iyara tayadooda ay iska liidato marka jaamacadda maanta jira ee waliba afka ingiriisiga wax ku bartay aad iyo aad baan ugu baahanahay ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo qeyraadka badda Ahmed Hassan oo waano iyo wacyigelin u soo jeediyay ardayda wax ka barata dalka Malaysia
وحونا ساعة كقادة إن الدنين يسوس وزارة ديسة أرضيدة كتا قصوصتا علمي الليحيرا قيرات كبادا دالك ماليزي سوء هرمرسين جدان إن البرهيد دالكين هرمرسان لديكو انجيرا إيو دخاتير إيو محايا هيتين إن أسكر إيو حلو سوكر آني رنتي إن أودكتين وزارة دا كلوميسي انجوغا وحنا أودانين هيران هيران علمي كبادا صبرتا لك علمي آدو يروا دالك فصوان كلافيدا قونت أولانا آدو إرتاي خيرك بدانا بدك بحاسي دا بطرول على غيرا وحلو على غيرا لكن أقونت إذا كو يرتاد مودا إن بمان وحكوف الحسن حيسيدي وحوس عضان بهرد على الكي أقونت ودي دادالك ودا آدو في عينيين إن دالك نويدن سوغي مستقبل كأيرونتي دالك لسوغي وعدينك ومركي وغريسي او دولادة كوميلغاركا صوماليا اي سفارات كفرطو دالك ماليشيا اسلامركاسين وفدي عينكان وكلا او كسعودة دولادة كوميلغاركا صوماليا اي مادان عاصمة ودن كماليشيا اي كوالا لامبور تانينا واحد دباسعوطا حل الدباتوين عذاب او دانكا شرعيقا اي لكولمان صوماليا دا كسوغان دالك ماليشيا احمد ابوكر حسين ازهري تي فيغ عالميغا صومالي جنال تي في كوالا لامبور ماليشيا maamulka gobolka banaadir ee dawladda kumeelgaarka ee Soomaaliya ayaa dib u furay suuqa kawaanka xamarbile kaas oo muddo xirnaa warbixin amurtaana ku saabsan waxa ino haya wariyahayaga Cabdul Qadir Cali Xuseen Koronto gudoomiye ku xigeenka koowaad ee maamulka gobolka banaadir ee dawladda kumeelgaarka Soomaaliya iyo kan degmada Wardhiigle oo booqday suuqa xamarbile ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dib u fureen kawaankii iyo goobo dhowr oo ka tirsan suuqaasi مناسبات دي لغو فرييي وحا قوب جو كاها مسوليين كاترسان مامول كا قوبل كا إيو كان دقمدا ورديغلي هاوين كا بلع سوعلين تا إيو سيدو كلا شعب كا كودغان ديگان كاسي وغورين وحا هال كاسي كاها دشي قدوميها مامول كا دقمدا ورديغلي دولاد كو ملغار كا سوماليا ديقو عبدالقادر أحمد ووباق دي شعب كا سوماليات إني كا قيب قاتان سونولين تا دي جيدة بلشدا أنا هدان اسكت عشان أنا وحقب سن إيه جعان شيء أو حكسب ما وحمر نقانينه سوق هادو فر ما ضب ذنا كوب جنا حسن هاي ضب ذنا وحكيه لاي حتى قبل كعشول وكيه لا مركو حال لي هاي إن ضدك دجن واحدا حلاش قيان إذا ما ذا سي أمني قلود در قليو هدان نبدله لين إن جنا حسم إيمان هاي دي بقى لوقة حمر لبعض على نقانا مركو حال لي إذا ما ذا أنا مشار مسينا هاد ده اللي يرد أنت كشقيان سي تليو هذا مركو حال لي هاي جعان سي لا شقية سودوية ماشي دباتك جيرتك لا شقية وانا ما زلتين gudoomiye ku xigeenka koowaad ee maamulka gobolka banaadir ee dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada Cali Ahmed Guure oo isagu si rasmi ah u furay kawaanka iyo goobo dhowr oo ka tirsan suuqaasi ayaa waxa uu ku baaqay in la dhowro hantida guud isagoona ballan qaaday inay dib u furayaan goobaha ganacsi iyo wadooyinkii ku xirmay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho waxa weeyaan inaynu xariga laga jaro la furo aynu saxaafadu ka qayb gasho shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan xamar jadiid suuqi xamar jadiid kawaankiisi suuqiisi iyo maalihi dhamaad oo ay noloshu laga soo saaran jiray ama nolosha ka qayb galaysay inaan furno gaar ahaan kawaankii 21 sano ka badan xirnaa in xariga laga jaro ay inta wixii ka dambeeya uu noo furan yahay lagu ganacsan karo نرشي الوسوع عشان كارو قد تشقي سيعد كبن عصتي الدولة دي يعد عن سوق قادمة وحويان فرحان وين بينوتها بس وحاليا هاي وها عام كأه وما بدي كده حيسا هلا وش قيء هلا داعي وقريها إسكول هذا ودوينك تدينوينك وما دا إسكال عد وببلغ وعد قارم عد قارم مالي تامر كوينا كده ده لا شعب كأنا فهنا واي أنا يقال لي أنا حيستي أنا قفصي أنا وحاس وحرمنا أنا كجذبنا دول نما ماهن من آدم نما ماهن تأنا دافن مدة الله بعد جدك أنتي كله أو سبب تلوح ري دجال كي مركي تاسنا ولا فرع إن شاء الله أي يالين أم جذبوا أو يالو بدك حانتو أي تالو سعم قول كبنات مصابين في هاي كانوا فرو أنت أصلا سوق بجمعنا أوس كوان كوان goobahan ee ganacsi oo ka mid yahay kawaankii suuqa xamar jadiid ee degmada Wardhiigle ayaa waxa ay xirnaayeen in ka badan 20 sano tan iyo wixii ka dambeeyay burburkii dawladdi dhexe ee Soomaaliya Cabdul Qadir Cali Xuseen Koronto Somali Channel Muqdisho xaflad lagu midaynayo dhalinyarta banaadiriga ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho xafladani waxa goobjoog ka ahayd wariyaheena Nimca Maxamed Bashiir
munaasabadan lagu mideynayay dhalinyarada qoomiyadda banaadiriga oo lagu qabtay hoteelka malaayka ee degmada xamarweyne ayaa waxa ka qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda ku meel gaarka xildhibaano maamulka gobolka banaadir aqoonyahanno culimo oo diin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada xamarweyne munaasabadda oo sidoo kale lagu doortay gudoomiyaha dhalinyarada banaadiriga ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka banaadir maxamuud axmed nuur tarsan oo sheegay in lagu xaqiray qoomiyadda banaadiriga awood qaybsiga 4.5ka ee ay ku dhisan tahay dowladda ku meel gaarka ahi wuxuuna gudoomiyuhu ku baaqay qoomiyadda banaadiriga inay la yimaadaan awood dheeraada maadaama buu yidhi xilka xoog lagu helo qofka shaksiyadiisa la qiimeynaynin laakiin la qiimeynahayo qabaaci magac koonton kun sano oo boqolaalo sano baxay oday meel ku duugan la qiimeynahayo laleeyahay reer hebel waxa ku noqda reer hebel maa kursi ma fariisanayso shaqana ma qabanayso fikirna ma dhalinayso haddii reer hebel fikir dhalinaysa reer hebel ayaa waddankan burburiyey reer hebel ayaa waddankan kala diray dadkii reer hebel ayaa dadkii barakiciyey reer hebel ayaana sidaa sabab u ah dardarxumada la haysata marka waa shaksiga soomaaliga ah in lagu qadariyo shaksiyaddiisa waxtarkiisa ammaanadiisa hufnaantiisa iyo waxqabadkiisa iyo dadiskuwadkiisa in lagu qadariyo wey fashilaada ka dambaysa waddankan dadkiisa in la laayo oo miino loo dhigo oo dadka la kala diro qolooyinka sheeganahaya ee shabaab la leeyahay waxay rabaan kow iyo konton iyo kow boqolkiiba mujtamaceena soomaaligu waa haween markaase waxay rabaan inay dhahaan guryaha jooga oo ha shaqaynina oo wax soo saar ha yeelanina oo gurigaas fadhiya inay dhahaan bay rabaan wax soo saar mujtamac boqolkiiba konton iyo kow curyaan laga dhigay goormu istaagahay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee xukuumadda ku meel gaarka jaylaani nuur iikar oo gabagabadii munaasabadda ka jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayey taariikhihii ay soo mareen dadka banaadiriga ahi ayaa tilmaamay in mas-uuliyiinta dowladda ay kala hadleen in dastuurka cusub ee dalka laga reebo awood qaybsiga 4.5ka oo ay si weyn ugu xaqiran yihiin qoomiyado ay ka mid tahay qoomiyadda banaadiriga ahi aminsanahay in laga baafo bonifaakolotagashan beelo hadhow markii nin dastuurka la ansixiyo in gaafti nin walba codkiisa kii xoog leh iyo kii awood leh iyo kii talal meeshaan uu kala baxaya marka waxa arrintaas aan hadda garowey wax sii soconaya waaye mar kasto xuquuq baa idinka maqan xuquuqdiinna kuma soo dhacsanaysiin qorigii dagaal xuquuqdiinna waxa kusoo dhacsan kartiin idinkao sheegtaan waa dulmannahay haddaanaan rabnaa waxaa xaqiiqanahay habkii lasu arki jiray intii aad codkiina la maqlaayo aad sheeganaysaa ilaahayna waa in bacan siinaya ugu dambayntiina wixii aad xaqa idinkamaqan oo helaysaa laakiin xuquuqda idinka maqan mar kasta waxaa loo baahan yahay inaad sheegtaa inaad mitaan xuquuq idinka maqan tahay nimca maxamed bashiir somali jurnal magaalada muqdisho xaflad si heersare ah loo soo agaasimeeyey ayaa waxay ka dhacday magaalada london ee cariga ingiriiska xafladani ayaa waxaa lagu soo bandhigay buug uu qoray madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane cabdulaahi yuusuf axmed buuggani ayaa waxa uu la magac baxay halgan iyo hagardaamo xafladani oo kasoo qayb galeen dad badan oo soomaali ah ayaa buugga lagu soo bandhigayo waxa uu ka hadlayaa waxyaalo badan oo ku saabsan nolosha madaxweynihii hore ee cabdulaahi yuusuf axmed iyo weliba xaaladihii kala gedisanaa ee uu soo maray dalka soomaaliya marka horese waxaan jeclaan lahaa bal inaad ila micisataan xafladii buugtaa keliya maahin ee lafdhabar u ah qoraalada buugagta soomaalida oo meelo fara badan ka dhiga oo xaflado badan ka sameeya maxamed waa mahadsan tahay aad iyo aad baan kugu mahadnaqay ilaahaygeyniya madaxweynahana waxaa lalagu yidhi saddex magaalo maanasoode iyo london sidii maxamed marigu yidhi iyo waxaa buugga lagu dahafurayaa puntland waxaan u malaynaya wax weyn buu ka tarayaa buuggaasu dadkuna aad iyo aad bay u xiisaynayaan maamulka hadda jira iyana wax weyn buu natarayaayo laibrariyada ayaan dhiganaynaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isimaadkan aan isu nimid kolley dad badan oo soomaaliyana waa nagala qayb galeen president cabdulaahi yuusuf waa nin inteennaanba naqaan waa nin runtii sida aad kulligiin ka wada aqrisan doontaan taariikhdiisa nolosha dad badan oo la soo shaqeeyeen halkan waa fadhiyaan masir cabdulle waan ka mid ah qoryo liqe xaaskiisa tariig
أبشر قدو قدو أبشر موسى سعيد إيه دات كي كلو مدد دير لسو شقيي أو تاريخ دان وكورم يا عبد الله يوسف وحكم إذا ما تصقع وأنا مدة معنى هذه وجدت عايزكم متهاي تصالي واحد تعيش هداد ويدو واحد كبدو ويدو عيال اللي يلا رج واحد كوجدر نما تسوقي سون صوص عن إيه نما تصورتون كاس عن مهما قوس روجة ومهما له وراه وجدك لك هذا ليس وحنا أعلى ولا قدر دسن كده هنشواد يعج تقولين تصالي نما وعد كاريبين ورن كامر ريبو نما ورن كاريبين وعد كامر ريبو أساس كي بطلان libta koowaad isaga fure uu aha asaaski Puntland bangiga salaama Soomaaliya ayaa wada mashruuc lagu furayo jaamacado kuwaas oo la doonayo in laga yagleelo magaalada Muqdisho warbixin amurtaana ku saabsan waxa Muqdisho inoo soo diray Cabdirsaaq Jaamac Cilmi Black munaasabad aad u ballaaran loogu magac daray toddobaadkii iskaashiga bangiga salaama iyo jaamacadda plasma isla markaana lagu soo bandhigay hindise uu bangiga salaama Somali bank uu doonayo inuu dhismooyin jaamacada kaga hirgeliyo gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka dhacday isla gudaha magaalada Muqdisho munaasabada ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socota shirkadaha ka ganacsada qalabka tiknoolajiyada madaxda bankiga Salaama iyo waliba mas'uuliyiinta jaamacadda Plasma iyadoona ardayda wax ka dhigta jaamacadda Plasma oo horay dhiirigelin xagga waxbarashada kaga helay bankiga Salaama ay goobjoog ka ahaayeen munaasabadani aadka u ballaarnayd madaxa suuqeynta bankiga Salaama Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo kiyale oo in dhawaanahaniba ku hawlanaa mashaariic lagu horumarinayo caafimaadka waxbarashada iyo ganacsiga ayaa sheegay inay mashaariic wax ku ool ah horay uga hirgeliyeen gudaha Soomaaliya imikana ay sii horumarinayaan mashaariicdaasi aniga waxaan ku faraxsanahay in maanta Salaam Soomaali Bank iyo jaamacadda Plasma ay barnaamijkan bilaabaan marka la sheekeynayo ma qabo kasuma traditional marketing amid dadka badan ay isticmaalaan mid waxa la yiraahdo shi marketing mid waxa la yiraahdo banking shi marketing mid ka samayn ku fiican oo keenayo rolaalati ana ma aan shaqeeyaa awoodan dadka ee waa ganacsi adanka xilliga ay qaniyo arag shaqeeyaa ma aha tan ku waxa la arintaas maanta cadal dadka ma aha arintaas ku maqnaa ودكتور علي نايك نعم نحن وسلام بارك الله فيك سلام بارك الله فيك جوك تعطيك كذا سلام بارك كم إحنا أخوان يجيب كم إحنا سلام بارك وعرب تعقب ولا كسر راع ويفوز كاسم الشيء أدي أدي مهم ولا قالوا كله وأنا أدي أقول ما هذا وحنرنا نام طوب كنا كتير سير موبايل بك قولوا بحنرنا نام طوب كنا أنت وين بحنرنا نام طوب كنا هاشتو هذه أنا جاي أجي سيقولي لي هذا هذا كل ما جمع هو جمع على هو لا بحال نقول لك هذا كل شيء حسن محمد حسن كافي مدح جامعه بلاسما اسنا غوبته كهدلي ايا امهد عليي بنكي سلامه او او شيغي اني هوراي اومالغليين جامعه اي اردده واخ كبرتبا امي كان اي كو ولين هين دسمها جامعه دني وها قدو ان امان ان الهين كو غولاي منتقاليتي ان منتقالي برنامج كيسكاشيا اما سلطتي كان اسكاشيا كان حي سلام بنكي يو جامعه بلاسما برنامج كان وحقيقة يعني جودي كيسا بقول كيلا سيديتا أما سجاشا أي تشعر لدي جامعة بلاسما وهذا أكد عيو مناسبة وجدي كيسا وحايا هي إن سيقود شعبك يا طيبة ولو شمعه فرصك أي حيان سلام بانكي قيت كوان وها مرابع هذا أهو وحي لمدة وحاوك كان عسكي لكسو بندي غاينا وأكون رحسن عمانتا سلام بكي ملاحظة لأنني كم قد كعان ما في أقول ليس حفلة فرطان كي نوع عين بانجدا حفلة كفرية ما كان عدد ترشامو شرحالي أقول لي ما كان في قسم ذلك أقول لي أو أبلا إدريا يعني إن برنامج كا مرابحة ملكوه يدور بيالا يمكا بقول بوس وهذا نقشتي سألت أركتان هرتي نتاوة إن كسو جامعة السكارة يوجد تقول كوائد وقارة وجنب يسكويالا هذا يعني كل كان بقول كبوس إنه مرابحي
waxaan qorni mu'assadi gooray oo tacliimiya oo dhulkaas muraabaca ku gasha oo bankiga heshiiskii la gasha heshiiskiina si dhumaan weli ugu dhammaystirmayo. Mar labaad waxaa nasiib wanaag noqdaa mar waan u dirin ardaydeenna ogeysiisyadana aan rajaynaya in jaamacadda oo dhan loo dejiyey in ardayda jaamacadda ay noqdeen dadkii ugu badnaa ee ka faa'iidaystay mashruuca. Salaama Somali Bank oo ah bank islaami ah ayaa mashaariicdani uu ka fulinayo gudaha Soomaaliya waxa ay noqdeen kuwa dhiirigelinaya aqoonyahanno fara badan oo horay goob bannaan ula fadhiyay fikrada wax ku oola. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho. Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday in uu xirmay codsiyadii lagu qabanayay ururada cusub ee siyaasadda, kuwaasi oo la doonayay in laga hirgeliyo Soomaaliland. Warbixin amurtan ku saabsan waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Cumaade. Thank you.
waxa hotel mansuur ee magaalada barbarana lagu qabtay tartan aqoomeed la doonayo in lagu hormariyo waxbarashada gobolka saaxil sidoo warbixintan noogu soo diray wariyaha ayaga maxamed abdullahi soo fariist bandhig aqooneed lagaga hadlayay waxa sababay dib u dhaca waxbarashada gobolka saaxil oo lagu timaamo baryahan dambe mid ka hooseysa waxbarashada gobolada Soomaaliland qaarkood iyadoo laga shidaal qaadanayo ardayda dugsiyada sare ee Soomaaliland oo xilliyada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare marnaba aan kaalinta koowaad ka gelin gobolka saaxil taasina ay noqotay mid ay bulshada reer berbera ka gelgishaan oo ay u kacaan sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta waxbarashada ardayda berbera waxaana lagu lafaguray bandhigaasi in marka ugu horeysa la ogaado sababta dhabta ah ee keentay in dub u dhacaan dib u dhacaasi waxaana fikradahooda arrintaasi ka dhiibtay dadweyne aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin haweenka hooyooyinka ah aabayaasha ardayda iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka ee berbera macalimiin wax ka dhigta dugsiyada berbera waxaanay dadkaasi siyaabo kala duwan uga hadleen ajandahaasi balse waxa ugu horeyn bandhigaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka saaxil ibraahim digaale maxamed oo ah nin dhalinyaro ah oo isagu bandhigan soo qabanqaabiyey kuna dhiiraday bal inuu bulshada reer berbera u soo bandhigo sidii ay waxbarashada ubadkooda uga qayb qaadan lahaayeen waana kan isaga oo sharaxaad ka bixinaya bandhigan iyo waxa uu u qabtay waxaa nagala qaban qaatay oo nala soo qabqaayay dalada dhalinyarada faamilasrom waxaa kale kuwatara dinta hay-adda sanjisadan waxaa naga taageersaday mahadda farsamo iyo xag maaliyadeed ee naga taageertay aayaada ma maqlay dhammaan hay-adahaasi waxa aan doonayaa halkan inaan kelmad kooban bal xaalada waxbarashada maanta gobolka saaxil meesha ay ku sugan tahay inaan dowlad ka weerado guud ahaan dugsiyada hoose dhexdaa gobolka waxay ilaa 5-8 waxaanay ku kala yaaliin sadeedo gudmo oo u barsamo gobolku waxaa ugu horeyn gudmada berbera 3-3 dugsiyo leedahay hoose dhexe gudmada sheek 8-20 hoose dhexe gudmada mandheera 20 dugsi hoose dhexe laasgiilye waa 9 dugsi gudmada xagal waa 7 dugsi gudmada gobol weyn waxaa leeyahay 6 dugsi gudoomiyaha golahaar waa 5 dugsi intaas loo dugsiyadan hoose dhexe waxaa loo dhacay dugsiya 3 dugsiyo ah oo 2 dhibiro kulaana ugu sheeka tirada ardayda ka wax ka mid ah kamid 5 dugsiyo waxay leeyihiin 3,000 laba boqol iyo 8,200 7,500 iyo 4,000 ah wiilal oo ugu dhexeeya 5,000 7,000 5,600 iyo 8,600 tirada barayaasha dugsiyada hoose dhexe waxa weeyaan 3,500 macalin tirada ardayda dugsiyada sare waa 9,900 barayaasha dugsiyada sare waxa uu baranaya 4,400 macalin taas waa guud ahaan waxbarashadii xaalada ay matataalan shaqaalihii ardayda iyo staafka si kaba xaaladii waxbarashada gobolka maanta waxaa loo haysaa kumisho shacabeed oo ka bilaabay waxaanu fara badan ay nagaga taabay lacagtii iyo soojiidaa jira iyaga oo marka hadda tayada iyo tayada tigi la eego maanta macalinka gurigara oo qaadan jiray 300 gurigaarka tuulooyinku waxaa taasii ka weyn jira ardayda gudmooyinkii tuulooyinka oo dhan ama magaalada marka ka baxsanaa waxbarashadii gobolka laakiin waxaa jira meelo weli xaaladda dowladda oo ay ka mid yihiin walaashmaamadii iyo xaaladii nadaafadeed macalinka laftiisiina waa hadda isagoo wadaqo taasaa jirta qodobka ugu muhiimsan waxyaa waxbarashada waa wax la wada leeyahay waxaa loo baahan yahay laga wada qayb qaato maanta bulshadeena gobolka saaxil waxaa la wadaagaa weli garansanayn guulaha walaalka iska qaara qara horumarka waxbarashada
xubnaha golaha deegaanka ee iyagana bandhigan ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdi Jaamac Ducaale Cabdi Musbar xildhibaan Yuusuf Cali Nuur xildhibaan Maxamuud Cabdullaahi aw Aadan Bidid waana kuwan iyaga oo iyaguna fikradahooda ku aadan sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada gobolka saaxil iyo siyaabaha keenayba ka hadlaya runtii hadda waxaan ka hadlo wasaaradda degmada waalidiinta waxay dhigeen ku leeyihiin xildhibaanaha ay dowladdu baaqulaan runta laga hadlo waana qofka dambigiisa qaata anigu wasaaraddu waxaad arkaysaa inaan istaraafaad ku dhacay basaba fadhiyadaasa sababu fadhiya la keenay inaan kii kale qaaniyadiisu maxay noqonaysa waxuu qararay waxaad arkaysaa inaan aan dhacayba doomaya dambi ruux wax ku bataanay laba dhacaaree wallaahi waxaan waa hormay soo fiisada sabada fawtiriyo fadhiyaan baraay ilaahu waa ku baraay bal ishaala waxa weeye bayskii wasaaraddiina waxbarashada waa baaba sababtoo ah keliya iyagoo sodha aan tirinaya iskuulada waqtiga fasadka maxaa ku lahaayeen environmentkan iyo waxa waa iska sarta weligeedka qaybgeeda ugu jir jiray iskuulada weligeed ku soo jiray markuu dhammaado hadiyo jareele loo qaban jiray maxaa ku lahaay slns ama loo qaban jiray koorse lix bilood ama saddex bilood ama laba bilood hadda intii ay tahay markaasi weliba waxa ku xidhnaan jiray barnoshakood macalinku markaa hamadu isagu hamad yahay talabaada macalinka dhibaatada haysata imika waqtigan xaadirka waa xagga dhaqaalaha dhaqaalaha wasaaraddan anigu tirinaya xagga dhaqaalaha sababto ah macalimiintu waxay qaadin jirtay lacag wanaagsan jandaraan isbay qaadan jireen inaad ka baxdo waad noo shaqayn doontaa madax baad noqon doontaa kanaad hamada caruurtana siin jir hamad ayaana siin jir imikaaamisanahay meelaha macaqaaha iyaday ku duwan tahay waxyaabaha sababay hoos udhaca waxbarashada saddex qaybood waaweydana waa baaraya qaybta koowaad waxa weye dhinaca shuruucda ee dowlad ama qaranka u dejisa qaybta labaadna waxa weye dhinaca maamulka qaybta saddexaadna waxa labada leeda dhinaca dhaqaalaha haddii aad qaybta ugu horeysa qaato ee dhinaca shuruucda waxaa jira xeer dhan oo leeda xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka qabobkiisa qabob ka mida baa u dooranayaa wayaasha deegaanka waxay shaqo ku leeyihiin waxbarada iyo iftiinka magaalada iyo waxyaaba la mida hadba intay helan karaan hadba sidoo kale waxay isaguna bandhigaasi ka hadlay axmed abukor oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa hay-adda unicef ee somalilan ahna nin dhallinyaro ah oo reer berbere ah islamarkaana ka baxay dugsiyada berbere waqtiyad dhexe waxaa kale uu axmed abukor jaayisad guddoonsiiyey guddoomiyaha waxbarashada ee degmada sheekh maxamed ibraahim oo jaayisadan oo ah mid ay hay-adda unicef bixiso sannadkiiba mar ayaa waxaa la siiyaa guddoomiyaha ugu wanaagsan ee degmooyinka guddoomiyaha waxbarashada degmooyinka ee ugu wanaagsan somalilan iyadoo uu hore u qaatay jaayisadan guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka saaxil ibraahim digaale markii uu ahaa guddoomiyaha waxbarashada ee degmada madheera 2009kii gabagabadiikan ayaa waxaa soo xidhay hadal koobanna ka jeediyey bare saabka gobolka saaxil maxamuud cali haystir ramaax waana kan isaga oo arrimahaasi ka hadlaya bare saabku oo hawshan soo ururisa iyo sidii talaabooyinka ugu haboon ee la qaadi lahaa waxaa keliya idin ka codsanayaa u yani waa qaadi doonaa runtii talaabo qaarkoo waa hore ma waqaaday ma oranayaan waa khasaaray waan waa guulaysanay waa qaba waay halkaan ugu dhabayaa dhammaanta qoreyno maadaama ay loogu suurto gashay aan ummadda idin ka laadino warsadeyn way ka toosisay waa kale ugu bushaaraynayaa wasiirka qaadan wareeha daayay
تي هبين كي حلا يا يا وحيوم مقطعي وحيوم مقطعي بندق فن بندق قانات كني مدة يددوينا هربر برك رجل قشين أقول ترى أرضي دا ربر برا هذه يشر عن كلمة هورك جلين امتحان كشهادة جا دكسي كسرة يدو تاسنا إنه قطعي نانا يسكت الله قبل كان ساحل بل سوى حد إمك مودة سيدا ووحو وضو قدوميها وحبرش دا إيه قبل كساحل أو أهني دليرة أو أدو في الفرعون استجوا قاشنا يددوينا هربر برا إنه وحبدا يسكت بدل دونا وحبرش دا قبل كساحل سندها صوص عضنا إنه قن دونا كار كلمة هورك جلا امتحان كشهادة جا دكسي هذا سرى سومالي لان محمد عبد الله صوفريسته حرنت قبل كساحل إيه مجال هذا بربرع أوركاسس إيه مجال هذا بورمي أيا صوبن دقي عرور قبا باهيو كلا كديسن كواسي أودون يا إن أي وحبرتان أربحين مرتان كوسابسون وح مجال هذا بورمي نقصودري وريها يجا عبد الفتاح أحمد هل كوديغا مدشان مانتا لايسكوار كي يكن عدو قدها مقالدان بورما وحايا هيدي بلشوي المها باهيدا قاركا اهقبا وحبو برانكرا مدشان وحا سوقا من قابسي ار كساسي وحانا كسوقيب قلي مسؤوليين كسعوتي وزاردا وحبرشادا يتعلين تسرعي قبل كان اوضل مسؤوليين كسعوتي هي عدا دورست عرورتا اي سي سي بي ار اس مقعيدا لو سوقابيو اردي والدين يا عرور كالدوان او باهيا قار اهقبا مدشان اوهورين وحا هذا شيء مروء بح علي محمد او اه مسؤولية دا ارر كان ساسة او قابل سن عروت باهيها قار كاه قبا وحينا فافاي سي اجيدة دا كلان كان ايضو هوستا كحريقي اني عروت عريامين تا اه اي وحبران كران اسلامر كان اللو باهاني هاي ان بلشدو اي اسكا كاشا توسدي عروت عريامين تا اه لو قين لها قوبها وحبرشدو اي كسعوتو انا بوحن كبو دومياه ايه ايه مرحى عيالها وحن حقاً أن حفلتنا نصابر نقيا دولدها يو هيدها سيئي وحو قبطان حدي أورو لأي تسيسوين وحو قبن كران عيالهم باريا شقار كأقبة وكلتهم باري دودو وناقض ودو قاسد حيث دنينهم غار لبا يمين مرحى وحن رجينينا عند مرحى نصابر نقنا برنامج هولان تسلافسن عيالها سيدو كلا يمرو فايسة شخص سعيد او كسعوتي هي عدا دورست عرورتا اي سي سي بي ار اس مقع ايضا لوسو قابيو او يدونا مداشان كهذا شي ايا وحا اي موجي سيدارين كيدا كلان كان كوادن شنينو لانتي وحنو نيسي انتي ارديسي حيث وغالب فلاني مثلين هورتي قدسي انتي وادركت الاسكولة لقولة عالية حين كستي شراء عمرو فربضان وضيعة هذا نبشف فربضان والله يا بروح كلي ما كنت هاي مسكتي سلوقة في جسلا إنه واحد ضغطت كثير منها إني بريها حدود اللي هو قرينا يوم ووالدك هو قرينا يوم رقم بالو قرية عفما بالو قرية سمعت قف من ميس يسكت رسينا عبود قرية هدي ما تري لا عبود تباهي نجا كأقطع وحصينا ياي هذا صوته كلابر بور مسودرين وانا حقيقة شفته قدوميها وزارة دا وحبر الشضا يتعلين تسرعي قبل كنوضل برفسور أحمد عيقري راش او اسنا قبقب دي مباشن كهدلي ايا وحاو شيغي ان عروت عريامين تاه اي وحبران كران اسلامر كان اللو باهن يهي ان بلشدو ويسكا كاشتو سيدي عروتا سي لو قين لها قوبها وحبر الشضا ويكسعوتو وحاو نهوستا كحريقي ان وزارة دي سا وحبر الشضا اي كالن موقتا كعياري دونتو سيدي اي عروتا سي ولا جانقاذي لهايين عروتا دي قوضاه اي قوبها وحبر الشدة كسوغن ولدي وحبر الشدة يا وحلو كلامك واي وهذا من قوة الرسمي قال في وحبر الشدة وانو هنا بوكي وانو هنا قال في وانو هنا وبلاشة معالك وانو هنا وبلاشة بركا وحنا قد ما نقول عروتي ولا نسوي تجربتي أو نسلا أو في وحبر الكلام لو بلا كي عفان دي لوجي ريال لو طبعا إن بعد واحد لسه دايما بيتكلم دور بعين دور رجع أو عصر إسم أو دقيقة دي واحد سير له وقال يا بجدودة تعال دي صورة وما رجع تطلع من الله فيه وكان فوق هي إلى عبد تختي في في جلس كاتو اللي بقى هم ترى الخليلة صومالي ترى أيام تك أدوار يوم تي سيسبيش الأول هي
عبد الفتاح أحمد صومالي شانل مجال دبورما شاليادة صوماليات يكون لقن دلك إنجريسك يا ديق العاقه أسو أوروليسي قويس دنيار هكواسي وكونو لمجال دا برد حاوه يقبل كقدو قويس كان دنيار كايا وحا وهيستالوا عرورة هكواسي وسيدة لشيغي وحبال لوغا قبان وايي دلك قديهيسا وربحين مورتاني كسابسان وحي نوسو دري وريها يغا نور علي فارح qaar kamid ee jaaliyada Soomaalida ee ku nool dalka Ingiriiska ayaa deeq lacageed oo gaarisa $1,000 waxay ku soo simeen oo ay soo gaarsiyeen qoys ku dhibaateysan degmada Balad Xawe ee gobolka Gado kuwaas oo haysta laba caruur oo qabta xanuun gudaha wadanka wax looga qaban waayay deeqdan lacageed waa jaaliyada Soomaalida ee ku nool dalka Ingiriiska ka soo ururiyeen dhalinyarada Layton ee Timajirex ayaa sura gashay inay gacantooda soo gaarto qoyska dhibaateysan ee lagu soo yaboohay kuwaas oo muddo ka badan 16 sano ay agtooda ku xanuunsanayeen ilma saddex waa laba gabarta midna wiilyahay oo qaba xanuun gudaha wadanka wax looga qaban waayay taas oo ugu dambeyntii keentay in mid ka mid ah gabdhaha ay u gooriyooto wiilkii gabadha soo harayna ay xaaladoodu noqoto mid marba marka ka dambeysa ka sii dareysa hase ahaatee dhibta ay qabaan caruurtan markii laga sii deeyay telefishinka Soomaali Journal ayaa waxaa suura gashay in dad fara badan oo diir naxaya ay ugu soo deeqaan dhibanayaashan kaalmo wixii ay awoodi kareen waxaana ka mid ah dadkii ugu dambeeyay waa ay gacantooda soo gaarto dhalinyarada Layton ee Timajirex oo ayagu kaalmada ay dhibanayaasha u soo gacan geliyeen sida ay u sheegay telefishinka Soomaali Journal ka soo ururiyey jaaliyada Soomaalida ee ku nool meesha ay ku dhaqan yihiin waalidiinta dhashay ilmahan xanuunsan ayaa sheegay in kaalmada la soo gaarsiiyay ay aad ugu faraxsan yihiin isla markaana Alle ka soo waayay uga mahadnaqayaan kuwii soo tabaracay waxaanu aragnaa kaalmadan la soo gaaray Ilaahay baa mahadle dadkii noo soo direyna waa mahadsan yihiin ajir iyo xasanaad Alle ha siiyo dambigooda Alle ha ku dhaqo dhalinyarada walaalahana ee Layton Timajirex deeqdii ay noo soo direen oo ah $1,000 waanu helnay waana haddii ku waana nolo soo gurmada aad bay u mahadsan yihiin dadkaas walaal jira wey waxaan marka leenahay wixii aad noo soo dirteen waa helnay waa helnay waan helnay wixii aad noo soo dirteen waana ku mahadsantihiin maahin kalmadan oo kaliya gargaarka ay heleen qoyskan tabaaleysan ee sidaas oo kaleeto dad kala duwan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan daafaha caalamka ayaa wixii ka dambeeyay marka ay dhibaatada qoyskan haysata waa ugu daranta xanuunka ilmahooda haya ay ka daawadeen telefishinka Soomaali Journal wixii ugu soo tabarucayn waa soo gaarsiyeen kaalmo wax alaaliye wixii ay wada kareen taasoo shaqsi shaqsi iyo koox koox ba isu gaarsiyeen qoyskan tabaalisan waxaana si kastaba ay tahay ay qoysku dalbanayaan kaalmo hor leh maadaama loo sheegay in dhibaatada ilmahooda haysata lagu dabiibo karo kaliya dalka banaankiisa taasoo aan ilaahay hadda ka fikirin deeqda soo gaartay Nuucal Faarax Soomaali Journal Barad Xawo tartan kubadda cagta oo loogu magacdaray orodyahanka caanka ee Jaamac Karaaciin ayaa waxa lagu soo gabagabeeyay magaalada Caynaba ee gobolka Saraar warbixin amurtaani ku saabsan waxay noo soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dir waxaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar lagu soo gabagabeeyay tartan ciyaareed dhawaanahan ba ka soconayay deegaanka oo loogu magacdaray isla markaana lagu soo dhaweynayay orodyahanka caanka ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo dhawaan booqasho rasmi ah ku soo gaaray magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar tartan ciyaareedkan oo ka qayb qaadanayay naadiyada heerka koowaad ee magaalada Caynaba isla markaana ay isugu soo baxeen labada naadi ee ku kala ciyaarayay dowladda hoose ee degmada Caynaba iyo weliba naadi ku ciyaaraya shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa maanta ay ciyaar aad u xiiso badan ku dhex martay garoonka koowaad ee magaalada Caynaba ee Saraar Stadium ciyaartan oo ay daawashadeeda ka soo qayb galeen mas-uuliyiin aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo mid degmo iyo weliba orodyahanka Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo goobjoog ka ahaa ciyaartani lagu magacday soo dhawayntiisa ayaa gabagabadii ku soo idaatay hal iyo eber ay guusha ku raacday shirka ku ciyaaraya shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ugu dambeyntiina waxaa halkaasi mas-uuliyiintu jaayisado iyo weliba abaalmarino ku gudoonsiiyeen mas-uuliyiin door ah kuwaas oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee shabakadda caalamiga ah Caynaba News Aadan Caydid Cabdi
أرديهن كعان كجامع محمود آدم جامع كراعين وشنو بلاد الجدوسية يوريبا ماير كدقمة عينه با خليفة إسماعيل سلوان وشنو هالكاش اللي هو الجدوسية شيء سد واقول طلق لي وحقبت كي وقبت يدل كيسة شدوا كلا جدوميها قبل كسر إبراهيم حاج حسن علي أي شنو هالكاش بلا شرف لجو الجدوسية يضونا أي شدوا كلا نادي كوجولة سترتن كني أي هالكاش كوك عتين كوب كي لجو مقعدري كراعين كاب إسلام أمريكان اللي جوسوا دويني أرديهن كني عان كاه وجهرين وحالكاش كهالضي مايرك دقمدا عينبا خليف اسماعيل سلبان وكسو شيكيي تدي وقبل كسو قالي يوليبا وحقبت كوو قبل يوم ورديهان كراعين موصبو دوبا وسنا كميدا سياسيين تو قبل كسرار وسنا هالكاسي كهالدي سلمر كان سيدو كليلقو قدوسيي ساقنا بلا صرف ايا وحبدا كسو شيكيي سيدا اي امودانيهين مسوليين تو قبل كو ان للاشاقيو ورصاب كو قبل كسرار ابراهين حاجي حسن علي وسنا مناسبة داني قبقبدي كهالدي ايا كل ارادي سلمر كان مهنق عادو بلان هالكاسي قسو شيديي ورديهان كان عانكا كامع محمد محمود آدم شامع كراعين يوليب أقاسمها قودة الشبكة عالمية عينما نيوس آدم عديد عبدي وكو آدم سيدا عيدل كودا وقوش غيان فمركا رائعي وكي عليهم مركز طاين هرمرو قارسيان ولو غرابة قولك كشينا آدم وكسي محل علينا أبو حرمتي مهات قارة مران أبو حفظي عياري عيد ورديانك مركا عياري أمبوها مركا طيبتا ونقلق آدم أيو ورديانك شاع كراعين آدم وكما هنقينا مبارك وآه رقي طبعا تابعي عيارة ورنتي dalal farabadankii oo wax farabadan ama tiirka ugu adag baa ciyaaraha maanta runtii hawshan la qaadayo qayb galay barnaamijkan la wada aad iyo aad baan u mahadcelinayaa inaad insha Allah isagana biladiisa waxaan gudoonsiin doonaa hadaan la yiraahdo ee Yusuf Cabo noo jooga goobta ka mid ah isagana xubnaha laba qayb galay oo waxaan ugu jiraa oo runtii waxaan ugu jiraa dalal mahadcelinayaa marka dhamaan waxaan mahadcelinayaa waxa leeyahay dhalinyarada ciyaartoygaana horada laga badiyay barinta badin doonta ee gobol ahaan anaga waxay noogu filan tahay examination bay noogu filan tahay aanu ciyaar ciyaartooyga si aan markas dambe ku galano insha Allah koobna way indhigi doona koobka gobolka ah oo ciyaaraha gobolka ciyaartooyga gobol ku dhaana soo keeno maxamuud aadan jaamac karaaciin oo isnaalkaasi ka hadlay ayaa balan qaaday inuu maalinta birita ay inuu soo aadan dhagax dhigi doono garoon loogu talagalay kubada basketballka isla markaana uu yeelan doono gobolka Saraar محمد آدم دير التلفزيون كعالمي جاي سومالي شانل عينبا واتهاي داود يالين تاسيان كسو افميريا وركي تلفزيون كسومالي شانل ويدن كجا يماني حرون تاو تيفيقو كولي هاي مقالة نيروبي واركان واحا ايدن لسعود سيني انيقو علولا نور علولا واركان واركحيق انتان كوكل منه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.